tani waa magaalada madaxdii dalka ee Muqdisho oo marka aad u sii fiirsato aad bay is oran karto miyeysan Muqdishadaba ahayn mid qura degmooyinka qaar waxaa ka soconaya dhismayaal laami ah ilaalin nadaafadeed iyo ganacsi aan caadi ahayn balse taasi mid liddi ku ah ayaa ka jirta isla Muqdisho oo ah in degmooyinka qaar ay wehel u yihiin qashin qaabdarro iyo qayladhaan dadweyne oo aan la maqal dowladda waxaa ku codsanaynaa ilmaheena inaan ur iyo biyo naga dilaayo boos aan haysanin raashin aan haysanin wax aan haysanin darxumo daryeel aan rabno intaan nagu caawiyaan oo naga garab qabtaan aan rabnaa waxaa deginaa warta gawgiisa hala biyaana soo garaan welwel qarqar waa ka seexi waayne haddaba iyada oo laga duulaya taasi guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa Muqdisho waxa uu farayaa shacabka Muqdisho iyo maamulka degmooyinkaba ilaalinta bilicda iyo nadaafadda Muqdisho xilli qaybo ka mida magaalada ay ka jirto nadaafad darro aad u baahsan waxaana dhanka kale uu faray in wadooyinka lagu xiro layrar si loo weyneeyo maalmaha xurriyadda oo fooda ina soo haya meel kasta oo dib loo hagaajiyo ama la dhiso inaan idin xaqno idin kuguma dari karno marka mas-uuliyiinta degmada iyo bulshada degmada oo iskaashaday waxaa laga rabaa inay muujiyaan bilicda iyo nadaafadda degmada ma aha reer cabdicaziis kaliya ee waa degmooyinka gobolka banaadir oo dhan sidaas ayaanu ugu sheegnaa haddii meeshii shalay lacagaha faraha badan oo malaayiinta dollar la geliyey muddo yar kadib ay noqoto meel qashin qub ah ay noqoto meel ciidda iyo qashinku ay iska bugaaran yihiin ama biyo wasaqay ay yaaliin taasi ma aha mid na dhiiri gelinaysa bal way na niyad jabinaysaa marka aan ku ballanno marka inaan annaguna suuro gelinno meel kasta oo u baahan dib u dhis oo u baahan dayactir oo u baahan bilic muujin iyo nadaafad u baahan inaan idinka caawino wixii adinka karaankiina ka baxsan marka ballanteennu waxay tahay inaan soo kordhinno dib u dhiska sida haddaba uu u socdo inuu u sii socdo la soo badiyo adinkana meeshii la dib dhisay iyo guud ahaan deegaanka ama degmada cabdicaziis dhulkeeda oo dhan aad ku xajisaan meel nadiif ah oo bilic leh oo qofka maraya uu dareemayo dalkiisii magaaladiisii degmo ka mida oo nadiif inuu maray haddii la awoodi karo in wadooyinka aad ku lagu xiro nalal wadooyinka gaar ahaan kuwa la dhisay guryaha hortooda nalal lagu xiro waxaa lagu jiraa bishii xurriyadda waa bishii juun oo dalkeenu uu qaatay xurriyadda iyo 1 luulyo labadaas maalmood ayaa foodan lagu soo haysa waxaa la idinka rabaa marka meel kasta in dib loo hagaajiyo la qurxiyo guryaha xarumaha kale goobaha ganacsiga meel walba nadaafadeeda lagu dadaalo dhammaanteen uu noqono xurriyaddu inay naga muuqataa la raba dal xura oo 6 sano xur ahaa in ka badan oo haddana burbursan oo tacbaan ogaa waa okay maaha waa laga rooyin Muqdisho meelaha qaar waa ay ka ifaysaa oo dabaqyo dhaadheer xarumo ganacsi oo qurxoon iyo wadooyin laami ah ayaad ku arkaysaa meelaha qaarna waxaad moodaa qashin qub aan reero ku noolayn taasi oo ka dhigan in degmooyinka xarumaha dowladda ay ku yaalaan oo keliya ay helaan daryeelkii dowladnimo Abdidshakur Shaashaa Warbixin City Muqdisho